subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Welcome to my channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحاب تقالي اكو يوتيوب شانل كيف فيسبوك شيء قفل بفيديو ونقار لما انت كل قناه الكين ولا لك قالي ان جعل يوم عندك شنو وين اسم راك هذا اليوتيوب شانل هذا الفيسبوك انت بقى اصحاب الاسود واصحاب تنوع سبك على اليوتيوب شانل كان فيسبوك المقلد ان يولي برامج هذا ولا شيء ولا لك سومالي تي تمر كو هرسي يا دارك سو مقلد ان برامج هذا فيديو سكينه بليز وحنا قاعدين على شانل سبسكرايب كذا ان شاء الله ديرن سو كل فيديو سي شير كريس لا كريس كومنت نورتو هذا انه يسوح طلع متسلام حتى سؤال من وقفته ان شاء الله ديرن حسود دونا انا كنت عم نشالين بين الكريم ولا لي قالي اهو ان شاء الله ديرن حسود دونا انا فيديو اسك دبا كانوا اسك دبا كانوا اسك دبا صبح تصبح محل يجري اسك دبا اسك دبا اسك دبا محل يجري مرك سيده تصبحوا كلنا اسك دبا كانوا ان شاء الله ديرن رك اوضو هدي له المو او issue gooni aan fiido walba uga hadlo okay runtii asxaabadana way aad interested ugu tahay in process ka wax ka ogaato waan runtii wax wanaagsan aan anoo markii aan macnaheedu xalla barnaamij kan guuleysanay green car lorry and whole thing aan ka hadlo green car lorry qofka aan aqoonin waa fiisa baqtiya nasiiba oo wadanka mareenku bixiyo marka hore waa baqtiya nasiib laakiin marka dambe shuruudo ayaa loo fiiriyaa waa baqtiya nasiib waxaan u jeedaa marka hore wada apply gareysanaysa and this random selection lagu dooranaya kadib ay process kale si gelisa random selection maxaa jira marka soo ku soo celiya random selection waxa la jira wax loo doortay wax meeshan saaro kale inta wax la xirxiray oo kale ama waraaqo kale inta magacyo lagu qoro la xirxiray oo meeshan lagu dhigay adigana aad ogeyn markii la xirxiray la duuduubay meeshan la dhigay oo lagu yeeray nurmid qabso waa random mid iska qabsanay Soomaa random selection saasa liirada random selection kiya sameeya marka aad magacaaga geliso oo macnaheedu maxaa la apply gareysaa barnaamijka sidaan hadba ku jirno and system ayuu magacaagu ku dhacaaya system kaas ayaa dadka iska soo qabsanaya marka ma fahmisa marka random selection saasa ayaa liirada markii selection ka la gaaray kadibna process kale ayaa la maraa okay and waxaan rabaa process ka dhameystiran green card loo riga sidee anigu macnaheedu maxaa la teeda ku dabaqaya ان بروسيس كان سومر كنت بقايا ان ان حبيب بقيب ان شاء الله ودي له ادمو يدين شيغو عا ان شاء الله ودي له ادمو قيب يعني دي شيغ دوران انت كغارنا فيديو حتى لو دقوسي مرايا marka انتي ان كشيغي كرنا يعني كشيغينا حبين كلا انتي ان كشيغي كرنا يعني كشيغينا سؤال اي سو ودي دونت ان شاء الله ودي له ادمو وانا كنت جواب دونا حتى على ادمو مر ولبا حتى فيديو كانوا كلا عا سؤال اي سو ودي ان شاء الله غارنتي حبين كخيغا habeen dambe ma dhigi karo waayo in macnaheedu maxaa mashquulaad iyo iskii ma kara marka habeen kixiga ama xilliga xiga fiidiyowga aan sameeyo insha Allah tiilaa mishaan mar doona inta aan ku soo note gareysan doona insha Allah tiilaa ma kadibna waxaan ugu wadaagi doonaa biidilaal kariim okay marka su'aalaha process kas aan ka hadlay iga soo weydii insha Allah tiilaa okay aniga process ka ana isku dabaqayaan idi anigu waxaan barnaamijka apply gareystay 2014 sida hadda uu apply gareystay aad foomka u buuxsatay ayaan u buuxsaday November ayay ahayd waxaan maleeyaa November 3-deed inaan apply gareystay maalintii exactly ma sheegi karo laakiin waxa ila ahayd ilaa hadda maskaxdu waxay leedahay November 3 ayay ahayd 3-deed November ayaan apply gareystay kadib macnaheedu maxaa la waan sugay oo macnaheedu sida hadduu sugayso kale May ayaan sugay May 5-teed ayaan list gareynay runtii dadka qaar aan macnaa maxala wuxu markay baqtiya nasiib yihiin nasiibkooda ma aaminaan lucky kooda ma aaminaan marka anigu waxaan ka midah dadka noocaas ayaan ahaa nasiibkay ma aaminna isma dhihin barnaamijka ma ku soo baxay iyo macnaa maxala wax miis marar badan aan sheegana oo maleenaya waan bahil maamay in green card loo raan xareystay okay maala marka anigu iska jooga ayaa waxa ay weydiyay qof asxaabta kamida ay wuxuu weydiyay warwaan xareystay aniga isku maran xareysana marka qofka wani waa xareystay wuu soo bixi waayay adigu معناها محلها مكوسة بح مالك ورنيا وقانت ميرسة أنا بكل ما بي مانتان جي كرينا وانجلي يو سلكتد أبي سوى بحض الوار ومي سوى بسم الله الرحمن وروحا مرونا ما تدكي إلى عركة وحا ماشا قورن مسحا وحا وحيرن غويسي أن معناها محلها حقيق دك فوان رمي سوى إنو يسوى بح وايو sanado ayaan soo apply gareynaa soo raadinaa marka adii ruuxa inaad niyiibun waay hadii aad mar apply gareysay mar kala apply gareysay mar kala apply gareysay en waxa wanaagsan way soo daahan ayaa liirada wax ku fiican insha Allah hadii aad ku soo daahay toona marka wixii soo daaha khair ku jira soo lamiiraad marka insha Allah hadii aadmo wad apply gareey kadibna insha maadaama barnaamijku wax lacag uu sakaarin kaliya sawirkaaga
baasaboorkaaga aad hadda haysato iyo waxaaga ayaad ku apply garaysanaysaa mar walba. Marka aduu iska apply garayso sanad walba, maadaama aan waxba laga rabin free of charge-ya. Marka anigi waa rumaysan waaye runtii, goormeen ogaanaa mataqaanaa, waxaan ogaanayaa June ayaan ogaa, June maan July ayaan ogaanayaa, waa bishii toddobaad. Waxaa liiga rabay inaan fiiriyo bisha shanaad ayaa liiga rabay inaan fiiriyo. Marka bishii toddobaada waxaan ogaaday in green card lottery aan ku guuleystay oo aan selected ahay. Okay, baasaboor ma haysto, DS-260 inaad xareyso wuxuu u baahan yahay, waqti ayuu u baahan yahay. Baasaboorkiina ma haysto, waana hadda kadib aan xareeyaa. Baasaboorka ayaan ka daba cararay, waxaan tegay immigrationka, ayaan tegay Soomaaliya, Muqdishoan joogaa marka, Muqdishoan ka xareystay. Yaani hadal kale tegin, Muqdishoan ka xareystay. Markaad Muqdisho ka xareystana, Muqdisho ayuu igu baxay, igu soo baxay. Dad waxaan arkay dhahayo wadamada dariska aadaynaa si oo wadamada dariska kusoo baxaa maya. Meel kastoo aad joogto, waxaan waa random selection, waxaan waa baqtiyaa nasiib marka hore. Marki wixii xigaba macnaha maxaa la proseska waan u imaan doonaa insha Allah hadii la idmo. Okay, marka caseygu case hore ayuu ahaa 23,000 ayuu ahaa. Caseska ugu horreeya ayuu kamid yahay oo interviewga helaya mfaa. Marka waa inaan hore ka xareeya. Marka waxaan aaday qaybta immigrationkan aaday, baasaboorkan soo sameeyey, waayo still DS-260 saad u xareyso baasaboor ayaad u baahan tahay. Marka baasaboorka ayaan soo sameeyey, inkastoo aan baasaboorka qaybta markaad xareysanayso lagaa rabin, xilligaas lama rabin, hadda dhow ayuu bilowday. Baasaboorka ayaan soo sameeyey, orod ayaan ku sameeyey, macnaha maxaa lahay DS-260 runtii aad ayaan uga rafaaday, waayo hore uma buuxin form aan leenahay iyo process aan leenahay iyo waxaan ma ahan macnaha maxaa lahay waxaan shaqo ku leenahay maahanba. Marka aad ayaan ula rafaaday runtii, waa la gebi dhacleeyey proceskii, waan maray, waan xareeyey, waan diray. Okay, markaasay tole isma weydii jirin wax la yiraahdo supporting document 2016 wuxuu soo baxay 2015 waa markuu soo baxay. Marka numberkiisuna muxuu noqonayaa, am green card lottery-gaas muxuu noqonayaa 2016 ayuu noqonayaa, waayo laba sano ayuu process ku socdaa ma fahanti. Marka 2016-kii ayaa iisoo baxay aniga, DV-gaas ayaa iisoo baxay. Marka markaasaan intan iska dabuureeg bilaabay oo aan process soo helay oo aan xareeyey ayaan haddana mar labaad ayaan iska fariistay. Interview-ga ma fiir, waxaan isleeyahay meesha waxaa la yiri calashaan waxyaabaha aan kaaga sheegi karo DS-260 waxaa kamid oo anigu aan la kulmay oo calashaan aadan adigu sii ogeyn waxaa kamid, tusaale oo kale emailka waad bedeli kartaa aadata ku xareysatay oo fursad waxaa lagu siinaa emailka macnaha maxaalahay miiska bedeleysaa macnaha maxaalahay waxaa lagu leeyahay waxyaaba badan oo bedeli karta ayaa jiro oo calashaan marka ugu horreeya ood soo xareysato aad macnaha maxaalahay kaba bedeli karayso waxbarashadoo kale waxaasoo dhan oo bedeli karaysaa. Marka main pointiga green card lottery dadka maqasho ama DV lottery haddii aad maqasho ama DV program haddii aad maqasho, main documentiga ugu weyn waxa waaye DS-260 kaasa sagay hagaajiso ayay wax walba ku xiran yihiin mafahant. Haddaad kaas ku cayaarto ood ku socsocoto waa diginta waaye. Okay, wax kale oon kaga sheegi karo DS-260 waxa waaye waa lagu furi karaa mar walba aad wax ka qalado, waa email ayaad u diraysaa, waxaad leedahay waxbaan ka bedelayaa, waxbaan hilmaamay, iyo fura way ku furayaan, warbixinta ayaad gelinaysaa. Okay, intaan marka intaa dhaafin, waa apply garaystay, wuu iisoo baxay, DS-260 aan buuxiyey, ayaan marayaa Soma, weliba waan inaan hilmaamana ha hilmaamin, waayo adigana ma rabo inaad hilmaamto oo waqti xun uu kuu soo baxo oo aad gabgableydo. Marka iska jeer garayso, mar walbood apply garaysato, xilligii loo asteeyey in la istigareeyo ama aad fiirsato iska fiirso. Okay, marka waxaan idiin sheegaa markuu kuu soo baxo oo aad selected noqoto May, markii waxaan kasoo noqday DS-260 waan kasoo noqday, waxaan rabaa wax yar inaan idiin sharaxo. Selected marka aad noqoto, case number ayaa lagu siinayaa. Case numberkeygu wuxuu ahaa aan ku dhahay anigu 23,000 ayuu ahaa, caseska ugu horreeya ayuu kamid yahay, waayo waxa waaye ilaa 100,000 oo case ayaa marka hore lasoo doortaa. Oo tusaale oo kale 50,000 oo case ayaa ku baxa barnaamijka Soomaa. Haddii qof 1-50,000 oo qof, dadka qaaraa aanba interview aadinba, dadka qaaraa DS-260 xareysaninba, dadka qaaraa shuruudihii ku dhacayaba tusaale oo kale. Marka waxaasoo dhan iyagoo fiirinaya, haddii ayay dad yar ama macnaha maxaa lahayd backup ayay samaystaan. Haddii qofkaan meeshaan ka baxo, waxaa la soo gelinaa dadkii 50,000 caseskooda ka badnaa. Rajo badan ma laha, rajo aad weyn ma laha. Dadku markay dhaafaan caseskooda markuu dhaafo 60,000 markuu dhaafo, rajo badan ma laha. Okay,
marka anigu waxaan ahay dadkii ee qasab tahay marka hore in interview la siiyo qofka koowaad fiiriya qofka case one-ka ilaa caseka 10,000 waa qasab inay interview helaan haddii ayagu macnaha maxaa la isku diyaariyaan ama ay rabaan laakiin dadka qaar waxaa jiraan dhahnay aan barnaaminba iska cayaar ahaan isaga apply garaystay ama barnaamijyo kale usoo baxeen ama waxyaabo kale een ku mashquule ee dadka qaar waxaa jira haraayo barnaamijkina waxaa laga rabaa 10,000 oo case inay baxaan marka dadkaaseto back up-ka loo sameeyay ayaa soo gelaya meeshii oo 10,000 iyo wixii ka badan ah casiskooda u yahay okay marka intaas casiska ayay ahayd case walba caseka uu ka yar yahay waa ka interview horeeya marka caseku current ayuu noqdaa mar kale ayaan ka hadli doonaa insha allah hadii laadmo wuxuu ku xiran yahay waxa la yihaahdo fiisooyinka ayuu ku xiran yahay visa platinum waxaasoo dhan waa ka hadli doonaa insha allah hadii laadmo laakiin hadda processkan rabaa inaan ii sharaxo marka hadda aan ku ekeyno case walba caseka uu ka yar yahay waa ka interview horeeya ma fahmaysa marka anigu kaygu waa 23,000 waxaa laga yaabaa inuu kamid yahay oo tusaale oo kale 10 case ee africa ugu horeeya inuu kamid yahay ayaa macquul ah fahmaysa marka aad iyo aad ayaan isugu taxallujiyay waan diray markii aan diray DS-260-gii supporting documents laisma weydii jirin supporting documentiga waa safaarada ayaad la tegaysaa ma fahmaysaa marka caawa insha allah haddii laadmo intaas ayaan rabaa inaad fahantaa ya casharka caawin sayuu noqonayaa waad ablay garaysatay waan ablay garaystay anigu tusaale oo kale may ayaan isjeegareeyay case ayaa ii soo baxay case numberku waxa uu yahay waa taqaanaa oo waxaa waaye inuu kow ka bilaabanaya number kow ayuu ka bilaabanaya wuxuu soconayaa ilaa 100,000 oo case oo kale ayaa lasoo deynayaa waxaa idhi 10,000 ugu horeysa interviewgooda waa guarantee haddii ayagu processka soo galaan laakiin dadka qaar aan rabin dadka qaara macnaha maxaa lahay shuruudaha kusoo dhaco macnaha maxaa lahay dadkaas boosaskooda si dad kale loogu helo oo la geliyo dad badan ayuu soo doortaa ayaa lasoo doortaa okay marka case numberkaas lagu siiyo oo aada websiteka hadda aad ka ablay garaysatay aada detectid aada iska jeegarayso oo waa lagu doortay case numberkaas aan lagu siiyo lagu yihaahdo website kale ayaad aadi doontaa insha allah haddii laadmo waan insi doonaa websitekaas kadib waad gelinaysaa case numberkii lagu siiyey warbixinta ayaad gelinaysaa login ayaad leedahay wuu kuu gelayaa kadib wuxuu kuu furayaa foomka DS-260-ga kadib waad xareysanaysaa foomka DS-260-ga wuxuu leeyahay qaybo ayuu leeyahay qayb waa waxbarashada qayb waa marriage qayb macnaha maxa waa waalidiintaada qayb waa meelaha aad kusoo nooleed qayb waa qaybo aad u fara badan ayuu leeyahay qaybo waa su-aalo yes and no aada ayayna muhiim yihiin su-aalahaas no yes iyo nooda ah haddii aad mid kamid a tusaale oo kale waxaa kamid a weligaa dad ma dishay weligaa qoorta qof ma ka goysay haddaad tiraa yes ka war qofan qoorta ka goya haddaad tiraada waxaa laga yaabaa in si fudud lagu reject gareeyaba oo aada interview helan qofan qoorta ka gooya xabsi aan waxaan ku jiray intaasoo sano marka waxaad u baahan tahay DS-260-ka markaad buuxinaysa inaad 3 mar aada akhriso marar aada u fara badan aada akhriso ood iska fiiriso ayaad u baahan tahay ood waxba ka gefin marka waxaan dhahnay waad ablay garaysatay waa lagu select gareeyay case number ayaa lagu siiyey case numberku wuu kala duwan yahay 1,000 ilaa waa 100,000 haddii aad aragto case numberkaagu inuu yahay 84,000 oo kale iska xareyso DS-260-gaaga laakiin rajo badan ma lihid haddii uu yahay tusaale oo kale 70,000 rajo badan ma lihid haddii casekaagu yahay 65,000 rajo badan ma lihid rajada qofku waxay badanka ay ku eg tahay oo macnaha maxaa lahay aada iyo aada dadka rajadooda fiicanta waxa waa 60,000 oo kale waayo 5,000 oo qof way ka maqnaa kartaa ama way ka baaqsan kartaa barnaamijka marka case numberkaaga ruuxiisa waa inaad calashaan isha ku haysaa 35,000 haddii uu yahay waa caseska ugu fiican 20,000 1,000, 3,000, 4,000, 5,000, 100,000, 200,000, 800,000, 1,000,000, 20,000, 10,000, 20,000 casekaas waa fiican yihin 49,000, 50,000 waa good casekaaga okay marka processka intaas adinku caawa ka barta insha allah haddii laadmo next insha allah haddii laadmo maxaa xiga marka la gaaro macnaha maxaa lahay la diro foomka DS-260-ga kadib maxaa xiga oo hadda macnaha maxaa lahay wixii lagu soo kordhiyey iyo siday ahayd awel inta waa in kala hadli doonaa insha allah haddii laadmo iyo waxyaabay aad uga baahantihin iyo siday tahay inaad samaysaan insha allah waa inoo habeen dambe haddii aad channel ku cusub tahay insha allah dilaam sidaad videos kale u aragto insha allah waxaan kaa rajeyninaa channel subscribe gareedo videogan aan ku badiyo marraba already waa 4:15 daqiiqa ayuu sii socdaa
ان شاء الله هذه لان بونوها بين دمبي اسلا سعدونا يسن خير بدن ان رجينا يا سؤالها انا يسوي ويدية علشان سي انا علشان وهر مريو فيديو بس انا وهر مريو فيديو ير برق انا وسي ان شاء الله هذه لان مو وانك حوما هاي فيديو سكتن سؤالو يدبو من نخكرو فيديو كان سؤال هذا يسوي ويدية ان شاء الله هذه لان مو فيديو فيديو وحكا درق وانتو المريدونا خير بدن ان دافي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.